afka maygu ku hadlay maantay waxa weeye kitaabadiisu la soo kala baxay geesinimadiisu banaanka soo dhigay xasan iyo hawiye waxay yihiin buu u sheegay bal aanu dhageysano madaxweyne lafta gareen khudbadiisi uu ku taageeray intii aan maqanay lamaadun geey hadallo xanaf leh oo dadka reer koonfur galbeed la ka jaayfaysaday dowladnimadii walin ku dhimaay midnimada Soomaaliya caqabad ku hay oo ha ku weeray magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho dadkii bakool ku hadalay in aragtidii runta la kiciyeeyay oo la kiifool xumeey oo la ka erey wadari mahiidi shahaadada wadaniga dadko qasir biyaan nasiib darro kaleedo bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wa bihi nasta'iinu alaa umuri dunyaa wa diin wa sallallaahu alayhi wa sallam allahumma salli alaa sayidina muhammad assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh mas'uuliinta shacabka madaxda dhalinyarada reer koonfur galbeed ee intee iskoyti salaanta islaanka ka salaamantiin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh assalaamu wa rahmatullaahi ba'da salaan maqanaay safar shaqay ku maqanaay geeka kooy ilaahay haye aruri nabada kooy mahadsantiin walaasiin ku mahadnagay soo dhaweyntum diiran oo masuuliyadda ii walaaltinimada iyo dal jacaylka ii dowlad jacaylka ka jara yasiin ka mahadnagay eed iyo eed yang mahadsantiin shacab iyo dowladba dadka reer koonfur galbeed meel walba iyo roogaan intaas ku dib runtii ilaahay aan mahadle geeka inistaan shaani wali runtii fool xuma aha oo intii aan maqanay lamaadun geey hadallo xanaf leh oo dadka reer koonfur galbeed la ka jaayfaysaday dowladnimadii walin ku dhimaay midnimada Soomaaliya caqabad ku hay oo ha ku weeray magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho sidii ahaayeen eed iyo eed yaan ka xuma waana wal eeb ah caqabadna ka ah midnimada ummada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalka ah oo hata la fado la hirgeliyo xana qaada caqabadka ah dadka reer koonfur galbeed damiirsho taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagi oo arag soo ah yaa sheegay sida walan dareeraan yaa ku hadalay xaqaan leeyin waana walaa sheegayna dawladda iyo dadkii qusaytay yaa ku hadalay dadkii bakool ku hadalay in aragtidii runta la kiciyeeyay oo la kiifool xumeey oo la ka erey wadari mahiidi shahaadada wadaniga dadko qasir biyaan nasiib darro kaleedo wadaniyadda walan dhalade hoobo Soomaali nima jarta wadaniyad jarta dadku reer koonfur galbeed ya ka bilaawadaas iyona ka dhamaadaas aragtidiin ii midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yasiin la qabna waana siin garaawaana waana siin ka garab taagana insha allahu tacaala intaas kadib walin mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee koonfur galbeed matalay oo damiirka dadka shacabka reer koonfur galbeed taageeri oo la ka handadii la ka xumaayay la ka ceebay eed iyo eedan mahadsiin xildhibaano koonfur galbeed mataliyu horna mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madal ku taboona dad reer koonfur galbeedu wali matalayna shacabka iyo hadaleen iyona taageeran iyona mahadsiin taariikhda qoraasa hoobada dheegi jirtay istumii sidii SYL unugeeka wali SYL in haash 25 tii xildhibaan ee reer koonfur galbeed ee hansuruntii koonfur galbeed hansuruntii dadkii shacabka
هاي تاجرتي ودنيا دي بنتها هاي تيليس كحوح ياي ديدي يا نحمل يا يانا ولا يلنا كونفور قلب جرب كيو ما هاد سنتين واجيب كيا جودتين حسانات اسم وضتين حسانات دت كشعب كين سنسيو حسانات قبيل كلا سنكو قاضي كرمه من نمو يسومال نمو يالس كل روغ هو بلدي دون والشل تبير لن والبا لن بيلن كدالا نمال بيلي سامبه انتاز كدب وليها كقبا قبا يي دات كخي كون فرقل بيت ديبت يقودو ولي لفضي من نمو اسكو تهشي امنيشو انتالدان مستقبل شو كتالدان هرمر شو كتالدان ايو او اسهايسدو ميدايسن لنكست او والقرد علومي اي عام اي سياسي ايو شعب ولي فضان قول الهي ايدان شي كون فرقل بيت iskatalladaan amnigaano ka taladaan amnigaano intaladaan mustaqbalkaanagu intaladaan minnimadaano intaladaan meel uun jeedno intaladaan eed iyo eedan mahasantiin hadhaway u feeyle insha Allah sheekaysadi doono eed iyo eedan mahasantiin salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh war madaxu ka gooyay lafta gareen maanta waxaan u feermaynay inuu geesi yahay ninkan in oo laba xaniyood yahay inuu 14aad yahay inaanu ahayn qof la gilgili kara nin yaqaan bartiisi badkiisi gobolkiisi dhulkiisi meeshu ka yimaaday meeshu u socdo meeshu taagan yahay nin yaqaan weeye lafta gareen ha dhux lagu ma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah dhulna ka culus dhul waxays lagu dhaqriyo dhaanis gabadheed mukay geedaha laga yaqaan wixii mirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba ka yimaadaba abidkay ma amiir baan ahaan karaa wuxuu soo adduunye ma aan hawiyow amba malaaq malaaqaan ahay ma jirtee maanta amba waa miskiinoobay raxweyn baa soo kacday runtaan idiin sheegaynaa madaxweyne lafta gareen haddee ma arkaysay inaan fasiraa afkiisu waa faduul af soomaali buu ku hadlay asal ah wuxuu yidhi soomaaliga dhabta wadaniga ah soo jiraha dal jirka anagu naga bilowdaa xildhibaanadii maarkayse macnihi dareenka shacabkooda bakool la dareen noqday ee mayland ya waxay nooga dhigan yihiin 13kii SYL bay 25kaasi nooga dhigan yihiin garabkiinaana taagannahay wuxuu sheegay in aanay beel handadi karin beel kale beel aanay xasaanad ka qaadi karin xasaanada aad haysataana shacabkiina idin siiyey haddii soomaalnimo la iskula jiraayo waa la iskula jiri iyadoo edeb la leeyahay haddii kalena qof walba beel buu ka dhashay waa lagu kala dureeri doonaa annagana aayaheenaan ka tashanaynaa waana iswaraysanaynaa dad la handadi karana ma nihin hawiyana nooma bootayn karo dhulna nagama haysan karo xasaanada isaga nooma dhiibanin muqdishona waxa ka yeerayaa wax shaqaynaya ma waxaan u malaynayaa hadalkaasi waa uu guntan yahay waa uu linkaxay madaxweyne lafta gareen reer mayland inay tashan doonaan meeshay u socdaan dal iyo dibad inay isku duubnaadaan iyo meeshay ka socdaanba ma arkaysa inay yaqaanaan ayuu tilmaamay waana sheekaysan doonaa buu yidhi waa hadhahadha xaajadu xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisii hawiye maantay haysataa dowladdii hawiye wuxuu yidhi qarannimada beenta ah dowladnimada beenta ah ha wadaniyadda beenta ah meeshaan kama shaqayso yirinayow boor in la isku soo qariyo wadaniyad been ah lafta gareen kama caqli yara xasan markuu macnihii jeesada hayay ninkan siyaasadu ku jiray maxamed dhaqane soo dhowow lafta gareen qudbadiisa maxaa kaaga baxaya wadaniyadda beenta naguma shaqaynayso yiri ha waana kala tagaynaa ama waa isla jiraynaa annagoo idinkoo edeg leh haye wadmada lafada gareen horta ma fiirsanin gowdhi oo horta maanta waa hadlimiya hadduu hadlay wuxuu yidhi shaati guduud markuu ka soo degay wadaniyadda beenta waa la isaga daba yimaaday uu yidhi annagana qabiil xasaanad nagama qaadi karo waanu tashanaynaa soomaaliya iyadoo edeb lay wada jiri doontaa ama waan kala go-aynaa buu yidhi ma istuugayno maxaa kaaga baxay hadalkaas waa sax wuu la soo daahay marka
ومر هر إن وكل واقعية هاد لكن هذا وقت جاد وكسر بيجي كل يعني عرفتي إذا حد سومالي أو بايل اللي جرتوا جروا لذين كتا جيريا معهم كبير هذا إفرادوينا لذين كتا جيريا حوالي واضح ركتان أمرينيا مركا أنت سومالي ذو أغلق أصاحبك كل يوال ذا اللجرة نمين كان شغضوض أيتا يدول بوبك إيو معهم كبير هذا شغك رضا عن لهين ودول دمي وحبك أقوين عن كل فرال الله إن لسكيك قطع مركا حقا إن مركا معهم كبير هذا حال من لوغس وجيستا حقا واي لكن هذا الكلفة قرين أولي يهي شن إيلا باعتن كحلدبان وحين نولم ديهين صدق يتبنك SYL محل الله فصير كرا قلبي جب انت لك أيينا كنت هاوي حمر كده واقع إبريان وعاي قلبي جب ماهي والله وامرور دلاء معام كيرا ذا هذا الكاس ونقلير وكدرين وهذا الكي وغيب تيس اللبات واجي وديجري أنا اللبات انجرى اسبارت ديدي انقوري مارتي معام كيرا ذا اسبارت ديدي مركا أنا هذا كنت انجرى مارتي اسبارت مقري وداي وغيب تيس اللبات مركا ننكا إنو براري سعبايستو ودد كيس هاغو oo maxaa ku jira moqofkiisa oo meel u ma arto ku toosiyo oo waxa uu yahay uu muujiyo waa wax looga baahnaa marka aniga kulay aragtideedu waxaan isleeyahay arintoo dhanba waxay wax yarneed hadalkiisa ay wax yarneed oo dadka ay ma arto dhigta u raayeen hadii maanta uu sidaas waadle waa guuli gobnimo marka maxaan leeyahay kulay intii oo indhaha iyo ama hangalka soo taageeyo meeshaan waa ku qoosay marka macnaa maanta hadalkaas waa qoosin si fiican buu qoosi marka hanbaliyan leey hanbaliyan way hasa hawiye waxay lahayeen xasaanada laga qaado hadii kale raali gareen ha bixiyaano meeshay ka sugaayeen in xasaanada laga qaado ama raali gareen ay bixiyaan 25 ka xildhibaan ee Dr. Cabdirashid Jilay oo hoggaaminayo ee mashruuc lafta gareen hadii shaati guduud international airport by double mainland kumanaan shacab oo isugu soo baxay sidaan uu kaga dhawaajiyo qodobadan dhul gariir kale uu yiri 13kii SYL bay nooga dhigayeen hawiye dhawaaqayay macnihi xaalkoodu muxuu noqonayaa xaalkoodu muxuu noqonayaa waa kala dhumanayaan awalba maartay ninkaana aamusnaayo waxay islaahayeen reebo cidaha reerkan waa kala qaybsiin qaar in soo raaca aad heli doontaan diimaal iyo maxaan ku yiraahdaa iyo shanta caleemood iyo aad u kala qaybinaysaan digili mirifla la kala qaadiya marka waxba ay marka xoogaa waxba isku haleynayeen marka oo aqliga marka macnaha laga muuqafka marka laga mideysan islaahayeen kuwa marka ayay hoosta ku haystaan iyo rag badan bay isku haleynayeen hadda laakiin waa qoosin waa halkaan qoosin waa si fiican bay u qoosteen kulli ama in way isa soo dhiibi doonaan dadkooda ay kamid noqon doonaan kuwa meesha degan ama maxaan ku yiraahdaa si fiican baa safarada loo kala qaadanaya maarta nin walba meeshiisu ku ekaanaya hadalkii farmaajo uu sheegay uu yiri nin walba tuuladiisu aad iyo camal marka taasay la kana لكن مسألة أنا مدحوين اللفتة قرن هذا الكويري وحاوي ودنا يد بنتا حمر لا لفر ديو ما أرك يسمعني أما الصومالي بان أهان دونا أما نول بحافظ دي سو آدية واتشانا إنا محيك دي قنتا وبرتا أي تاي ودي برتا أي تاي هدي أي نقدر هيا وحميسك سو سارة haddii san wax naga dhahaynin haddana walba xafadiisa aada markaba dadu markoo raba oo lisku soo tugtugayaa aan aheene wixii idinka kala geey idinka ummadii maartay ah oo awood jeegtay xamar oo dhanba dadka ka saarteen ummadii oo dhanba waa awood jeegateen marka wax lidinka yeelay ma aha wax lidinka yeelay ma aha dan ma noota inaan aan maartay maxaan ku jiraa aan wixii danteena ka wada shaqeyno oo miiska wax soo dhigtaan haddii san aheen nin walba haddii marka meesha dun waa hawo aada runta ayuu u sheegay barta ay tahay inuu dhigi marka hadalkaas waxaan u malaynayaa inuu Soomaaliyo dhan daawo u noqon doono nimankan ay dabada dhulka ku dhufan doonaan oo baasha miiska soo saari doonaan way ma moodaa marka hadalkan lafta gareen maanta uu sheegay oo dhulgariirka ah ee hawiye dhulgariirka ku ah yacni in uu diyaar u yahay lafta gareen maamul ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba inay markaan isbaarooyinka iska sifeeyaan oo xuduudda ay soo xiraan inay muuqatama moodaa in la kala baxay inay doonayaan weyba tayba maxaa yeelay ninka markuu hadlaayo waa markuu ishubo oo asaga uu naftiisa isku qanacsan yahay oo maxaan ku yiraahdaa naftiisa iyo dadkiisa iyo asaga maxaan ku yiraahdaa dhiirinaantiisa uu wuxuu rabay uu sheegi karaa markaas ayaa horta qofka uu hadalka iman karaa marka waxaan u arkaa nin ishubo
او عدايستي او بريريس عدايستي او ودن مديس اقوانصدي او ان مركا ويل اصغال غيرا وصن او بوتين كرين نين اقوانصدي واي مارتي او ورنيه واحد هذه وبعن تانو وبعن هتان إيه بعنين واسكوب بعن ماي عن وذا دنايسون أمارته عن وذا ضد عن وذا مدون أمارته عن واحد دنتي أنا كوذا شقينا بل كان عوش شقينا أي سنين سوما واحد أنا ذيك لي أتركي أدمرك أدمرك ماشى أتقود حتى أنا إيه مقبض أنا دنتي إني أذيك كرمي دنا مرك بل كان وانا وذا دحيا واحد أنا ست برسين واحد وذا أنا كلقي مارتي واحد ومضى عن كجوني عي مرها مرك يا قنصين عن غير كذا وان دلكنا وضلينا هذا كان معني سيدا سوود عيا برتاي تايين وردقي مركو والله وابا الله ما هدي سادو ما انت سيدا وعلي قولي قواني ما اللي آذنو اي اد بو اما سيئي محمد دقنا ايو اها استوديا ورباين ساوثر ميديا كوبريشن انو قو الرماي عيارت اينا سيكولو لانا يسانو وان اوغا وعدنا وان قلني او بلنبانو قلني هوي ماركي سيدادك سوا افجاري كرا اينا انو نحيه دان نحي ديقل او مرفلي بود بود كيسي iyo beentiisi iyo propagandadiisi inaana waxba ka jirin hawiyana ma arkayse lugaha uu ku socdo inuu ah digil aw mirifle awooda uu ku socdo odaarood uu ku dili jiray Soomaalo dhan uu ku dili jiray inuu ah digil aw mirifle laakiin digil aw miriflaha inaan wax u sheegnay sanooyin fara badan maantayna ma arkayse ay soo gaareen heer lagu miisaami karo in ay cagooda isku taagan madaxweyne lafta gareen qodobada uu jeediyay sida xaqiiqada waa qodobad ma arkayse macnihi halisteeda leh falanqeyn fara badan laga sameyn doono dal iyo dibadba halkaasii waxaan rabaa inaan ku soo afjaro markayse barnaamijka haatan markayse macnihii garoonka ama saliga aan banayno waxa weey xisaabta waxaan u wareejin doonaa maanta waxay noo saarantahay tala durubtay bay noo saarantahay heestii kooxda Mainland ay u qaadeen madaxweyne lafta gareen guusha hoggaansamida geesinimada dadnimada cadaaladda ay ku cabireen bal tala durubtay aanu dhageysano estasi warbaahinta Southern Media Corporation ayaa ka shaqeeyay oo soo saaray madaxweyne lafta gareenna ugu talagalay koox dhanba u safatay Mainland oo dhanbay qusaysa sheekadu waa hadhaadha shabeela ay koray madhuusin been weeye waa la isku soo maqan yahay baahashu way dardaaftay soo dhawow talab durugtay Go.
لا غودي سرعتهاي لفت جرين دادي.